Run ahaantii gabadhan qisadeeda dadku saddex qaybood ayay u qaadeen. Okay, saddexdaas qaybood qaybaa loo wada badan yahay dadka social media ku jira, weliba Middle East-ga amase dalalkaas carabaha oo dhan, dadku 65% hal qaybay u bateen, 35% kale ee soo hirtay, 35%-taas kale ee soo hadhayna waxay u qaybsameen laba qaybood. So adiga daawade ma waxaad ku raaci lahayd 65%-taas waxa ay qaateen amase ay ku qanacsan yihiin? Ayaa adiga daawada aa idhihi lahayd hodanay aniga taas ayaa ku qanacsanahay, mise 35% oo ayagiiba laba qaybood u sii kala jabay ayaad raaci lahayd? Videoyana waan soo gelin doonaa, oo yacni xaqiiqada caddaynayana waa soo gelin doonaa. Aan aragno dhammayso kadib commentigaygula wadaag. Hanoo bilaabato. وين مقيمة حاليا؟ اسمي هديل، أنا من سوريا ومقيمة حاليا بتركيا غازي عنتاب، وعمري 24 سنة. بسؤال. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. soo noqod wanaagsan walaaladeeda, waan walaashiin hoodane jaalka diga daawanaysid waa channel-keeni hooda online. Haddaad adigu cusub tahay, daawada soo dhow gacmo furan, subscribe ingu dhiiri geli, gambaleelkana furaha ilaawina gambaleelka si aa u noqotiin daawadaha ugu horey mar walba idiin soo gaaraan videodeeda. Like fur badan iska saar, free mahano saara like, subscribe saar, gambaleelkana fura furta qaybta commentigana waxaa igula soo wadaagaysiin ra'yigiina. Run ahaantii qisadan waxaa iga soo codsateen Snapchat, Instagram, YouTube, xataa commentyadiina hodan ee umsaf ka soo hadal, hodan umsaf details naga soo sii. So umsaf maalmahan dhan waa arkay commentyadiina, laakiin waxaan rabay wax oo ma aragtay 100% ah inaa idin la wadaago. Ma jeclaysan inaa idin la wadaago wax oo ma aragtay kor ahaan yacni si caam ah inaa uga hadlo ma jeclo. Waa ogtiin waxaa jeclahay wax aa ka hadlaayo sida dembi baare camal inaa uga hadlo, oon deep ka galo, oon yacni sii fahmo. Okay, so videoyana waa soo gelin doonaa oo yani xaqiiqada taabanaya na waa arki doontiin insha allah. Hanoo bilaabato. Nahaanti qisadan waxay ka dhacday dalkaas Turkiya, magaalo la yiraahdo Mersin, kulli reer Turkiya way yaqaanaan. Qisadan waxay ku socotaa gabar magaceeda la yiraahdo Umsaf. Umsaf yaa horta Umsaf yaa u taqaaniin idinka iyo social mediaha, yani 80% waxaa loo yaqaanaa keliya Umsaf. Umsaf yaa waay, laakiin ma sii baratay, waa may ana haddeedin baray. Umsaf gabadhan magaceeda waxaa la yidhahdaa Hadir. Hadir waxay jirtaa 24 sano jir weeyaan, ku dhalatay dalka Suuriya, asal ahaanteedu dalka Suuriya weeyaan, laakiin waxay ku nooshahay dalka Turkiga muddo 5 sano ah ayay ku nooshahay meel kale oo magaceeda Mugamac ay ku tilmaamtay. Laakiin saa u fahmay oo dowliba Turkiya maadaama aanu ku noola, waxaa jiro meelo suuriyiinta la siiyo oo ah yacni in UNICEF-ka iyo Human Rights-ka ay dadka ay dejiyaan meelahaas ayay deganeed. Sidaas ayaa nin ayaa waxay u shaqeyn jirtay Gonjel la yiraahdo, naanaystiisa saas ay kolay, sawirkiisana waa arki doontiin. Gonjelkaas asagana Suuri waaye, YouTube channel ayuu lahaa gabadhan. Marka waxay u aheyd gacan yare. Okay, okay, ninkaas marka ayay say uga caawinaysay. Marka maxay ninkaas YouTube-ka muxuu ka qabtaa? Waa ayda samxay ka qabtaa, waa fahmi doona. Ninkan wuxuu dheelaa babjiga game-ka, oo babjiga leera horta run ahaanti mooga carabta oo dheeshaas waxay ka arkeen, laakiin jinni camale u dheelaan. So babjigaas ayuu dheeli jiray, gacan yare u aheyd. Kadib ayada ayaa YouTube channel ay furatay. YouTube-keeda inta aana usoo gelin iyo caanimadeeda, waxaan dib ugu laabanaynaa nolosheeda background-ka oo Mugamacadkaas ay ku nooleed. Hadir hooyadeed iyo aabaheed waa ay kala tageen, waxaa la dhashtay ayada iyo hal gabar keliyata oo Nanu la yiraahdo, ayadana surname-kaas amase magacay caanka ku tahay waaye, laakiin magacay saxda runahaanti waa soo waaye, laakiin Nanu ayaa lagu yaqaanaa Middle East-gaas ay caan kaga tahay. Nanu iyo saddex wiil kale iyo hooyadeed iyo aabaheed weeyaan. Umsaf marka gabadhan kule Hadir waay magaceed saxsa idin sheegoon 24 jir Suuriya ku dhalatay, laakiin Umsaf maadaama u taqaan Umsaf aan qaadanayna. Okay, okay, Umsaf marka hooyadeed iyo aabaheed way kala tageen, walaaladeed waxaa isla nool ayada iyo walaasheed keliya. Hooyadeed iyo saddexda wiil ee la dhashtayna gooni u nool yihiin, aabahoodna gooni ayuu u nool yahay. Yacni waa family kala babaxsan oo yacni ahayn sida faamiliyada lagu yaqaanay. Faamiliyada qaarsaani isku yihiin, maasha allah way iskeergareeyaan, way isku dan, laakiin faamiligan faamili kala babaxsan ayay yihiin. Okay, taasna waa faana umaleyna caanimadeeda usoo laabanaya. Ninkaas ayay
أقعد يرى وهاد كتب يوتيوب قناة لي فرتي محيكو صوبن ليك تواي هذاني كلي وحيكو صوبن ليك تا لبشي كو حاوى إني فلوج سير يو إن برانك برانك يو وحياة ولا برانك وبنين حتى لف ينادر إتاي يو الجيم كاس بابجي إيه إن إيدي شو أيضا أو سير لايف إنت صوب شو سكرين ريكوردين كو قبطو إن سكرين كديسك توب كيكو ديليسو سداس أي بابجي إيدو ديليسو يوتيوب كذا إيه صوري قطع أوكي قصة عن روحانتي إلا شل إلا ما أنت مركب فيرينا هدي توليل 6 مليون أو سبسكرايبرز أي كسي سعطا 5.97 مليون أيو أهما أنت هذا حدا عن فيديو غاندوبة كل إيدي 6 مليون واحكا لما نابسكير أن إنو هذا الشيء كذا مركا قبل أن مركا يوتيوب كأي عان كتحي وحي دقنايين ماشي اسمو جماعات كوا أي كسو قورين فيلا أي كريستين سدا أي شيء جيسو أي يوتيوب كده حتى أوجره فيلها سدا الأشياء جايو وحام سن سنويا أما سنة كلا جبحية لعق لن سجاشون كون أو تركيش ليرة it's too much يا وبعدين تاي okay ما شاء الله اللهم بارك of course سجاشون كون أو تركيش ليرة أي سنويا لجبحية okay يا دكان واي فيلهاز فيلهاز وحد دكان أي هذا إيه ولا شيء هو إذا لما دكانه أبيه لما دكانه سدح ذي ويله لا دشتنا لما دكانه لكن هل كل شيء وحاجرته فيله هذا مالك يا أصحابته هذا أمس الدعوة ياش هذا يوسف بني جيسي قال وحاجرة إلى ذه هاي غرفة عائلتي that means قال كان وقال كي family جيجا okay أنا نو وده مالين دويد أي أمرك جبردو يوتيوب كذا أي واحد صادو تي كليب صدق سكنه كليب كان أنا بصدق سكنه oo ay leedahay laba sano ay YouTube ka ku jirtaa labadii sano ee YouTube ka ku jira waxay ahayd labada sano ee ugu wanaagsan nolosheeda ugu wanaagsaneed ee idin la qaato waxa idin sheegay YouTube ka maanta ayaa igu dambeyn doonto sidaan ayay u raaxisay maya waxay tiri waxba raba inaa idin sheego bidii ulkom shaqle waxa raba inaa wax idin sheego shaqle bye sheego kadib waxay sameysay sidan sidan waxa loo sameeyay maalmihii xanuunada covid-19 ka iyo ah aam hada uga hadlo I need help hali caawiyo wiyan qofku saan haduu ku dhaho I need help way qof caawimaad rabo qof gurmad rabo way sidan TA3 kadib meel inta ay fiirisay yani sidii qof inta loo taagay amal bedel ilkum shaqle saanay tiri kadib saanay tiri video babay ay tiri videogi ayay jirtay social media oo middle east ga ama soo wadamada carabaha waa istaagay mana fariisanin that means waxay gashay gabadhii trending ka trending anaga ku ruuhanti wali waa idimay video Soomaaliyeed oo trending kale insha Allah wax ka gaarina anaga waxa la gaarin adduunka ma jirto trending ka waxa waaye in uu qofku galo YouTube ka number 1 ama carabaha iyadoo kale carabaha dhanay number 1 gashay trending taas macnaheedu waxa waaye more views, more subscribers, of course more. Yeah, till isku jeclaa. Can you imagine? Video gas waxa daawatay haddana aan fiirinayay 20 million of views. 20 million of views. Hayaraato clip ku hayaraado, laakin of course lacag uu sameynaya. Wali wala lacag tira badan uu sameynaya oo hadaan sheego. Ma fahantay ay hadda markaa soo xasto lacagtu sameyn karana isku naha. Iga tag mufantin so okay video ga marka laga soo togo gabadhii social media hi ayay ka baxday yani quiet wa loo jaray u gambisan dhigi kara social media hi so su'aalaha meeshan imaaneysa ayaa waxaan rabaa inaan idin ka tuso gees walba dadku saa hore idin soo sheegay saddex ayay u kala baxeen ko waxa ah 65% waxay isku raaceen in ay gabadhaani ay rabtay hadafkeedu koobaad oo yahay inay trending ka gasho hadafkeeda labaad oo yahay inay channelkeeda views-keeda kor u soo kicso sababtoo ah last month views-keedu hoos ayuu aaday ahayd halkay awal 1 million 2 million 3 million 4 million 5 million ay ka fiirsanayeen waxa fiirsanayso less than 1 million 1 million wax ka yar fiirsanayso soo way u baahan tahay wax hal mar kiciya way YouTube-ka system-kiisa wuxuu yahay dadka aanan garanaynin views kaga hadii hoos u dhaco that means average ka channel kaga hoos u dhacay average ka channel kaga hadii hoos u dhaco views ka dhacay subscribe tii aad dhacayso sunuud aan kale anaga sunuud ah helay laakin dadkaas Allahu barak Allahu mubarak ya rab
wax walba hoos u dhacaya so waa inaa marka aa kor u qaadi kartaa oo soo celin kartaa averagekiisii ee celceliskiisa aa ku soo celin kartaa so sida ay sheegayaan marka dadkaani gabadhaani waxay rabtay keliya inay trending gasho channelkeeda celceliskiisa hal mar ee kor usoo qaado waxaa shakiga kala keenay ninkaas oo hadda kahor ayadu ay u shaqaynaysay oo sawirkiisa ah u jeedin ayaa hal sano ka hor isagana wuxuu sameeyey prank sidaan oo kale ah intuu kilib yar soo duubay ayaa wuxuu yiri marka uu kilibka soo duubay wuxuu haystay keliya 1 million 1.2 million 1 million ee 200,000 ayuu haystay markuu video kilib yar oo 12 seconds oo dhahooyo khatar ayaan ku jiraa hala isoo caawiyo isla markiiba trendingka ayuu galay isla markiiba channelkiisa waxaa u timid plus 3 million 1.2 na wuu haystay ahayd so ninkii sidaas ayuu channelkiisii u kala kacay gabadhaanne at the same time saasoo hadda channelkeedii uu ku kala kacay okay dadku marka waxay u badan yihiin in ay gabadhani views ay rabtay haddii ta kala waxay tahay aabaheeda soo hadlay oo leh asagu kilibyadana kule waa arkaysaan oo masoo soo arkay masoo waa arki doontiin bose in qof meel aan ka galiyo aabaheeda oo leh gaaja ihayso baahina waa u dhiman rabaa oo laamiyada iyo mukhayamaadka ayaan ku jira dadka markay arkaan waxay ileeyeen Abu Saif iyo asaga oo hadadaayo oo leh waxa aliya waxa aan sameyn kartaa ana Abu Ali Saif اللي طلعت عم بتورجيكم بيتها وفيلتها لاختها ب 90,000 تركي سنويا انت عم تكذبي كثير وما حدا عمال بوقفك عند حدك لذلك انا بدي اوقفك عند حدك واللي بيطلع بايدك ساوي اللي بدك اياه ساوي فانا مقلع من طرف ام سيف ومن طرف الام ومن طرف الاولاد مقلع وعايش بالحدايق زلمه كبير وينده يشتغل فما عم بشتغل والعالم عم تتحنن علي هذا ابو ولا ام سيف عكوي انا دكتور موجود انا مرضاك عندي كل وقت واقفه يا ام يوتيوبر 5 ملايين متابع معليش على الي الله تد سمي يعني مكو دافعي صوبتو او يري وحد انا اياد وحد اسكا كاي ديغيسا ددك ددك هو فيس كاغا صحده ايه ددك ما غرانايه لكن فيس كاغا صحده انا ايا بنانك سو ديغي دونو وحو هو كلو افكا كو دفتي ماركا اد فيلا هذا ادوبيس اوديس غرفدان اما سي كلاس كان ام روم كان وحا اسكال فاميليغا اوي فاميليغا كهليس اونكيهن اديا ولاشا halkeen ugu ogtahay anaga family ahaan kale anigu markaas aan u fahmay odagan hadalkiisana aan fahmay waxa way mas'aladan mas'alad family problem waxa kala xusid mudan in isla markiibo clipka ay soo dhigtay muddo ka badan 7 minute aan ka badan in ay yimaadeen viileheeda jaandaranka oo nabad sugida dalkaas Turkiya in ay yimaadeen oo ayada iyo walaasheed bal qaaday oo baaritaan la soo geliyay oo la soo baari sababtoo ah dalka Turkiya waxyaabaha lagu xuso wuxuu ka mid yahay nabad sugidooda yani absolutely perfect way nabad waa taala masha Allah tabaarakala alaha u barakee anagana dalkeena nabad alaha nooga dhigo waxaa kala xusid mudan BBC trending ayaa ama BBC arab ama trending kalabadu isku midkii la way ayaa wareysteen waxay diiday marka lagu yiri calaamadan maxaa ka waday dhibaato ma ku heesto waxay tiri yani mas'ala shakhsi waaye mana rabi in aan ka jawaabo okay mas'ala shakhsi teeda kala asxaabey hada carabuhu saddexday u qaybsameen 65% waxa way gabadhan channelkeeda damay inay soo kicise u baaneed trending ka gasho normal talabaad waxa way inay dhawayn family-geeda ama aabeed ama walaaladeeda ayaa gabadhan rabeen inay aftuubtaan tan saddexaadna inay dhahan maadaama ay tahay qof caan ah waa la aftuuba rabay laakiin hadii la rabo ay tahay qof caan ah oo la afduuma rabo meesha ay degantahay waa villa villayaashan waxa ku xiran CCTV oo 24 saacadood shaqeynaysa Turkey iska daa villa sarta aniga normalka ay deganaabo CCTV ay lehed kiisii gala kiisoo gala waa la arkaya laamiyada dhan CCTV u dhaleeyeen hada xusuusataan dilkii Khashoggi dadkii airport-ka ay kasoo degan diyaaradda kasoo degan meesha kasoo shopping gareysteen yaani tan loo keenay soo qaldanahay
سو تركيا دحديدا واح قرصو مايا ملحن قدر كودا عيد كودا عيسا ملحن انتي فيلا هاس غالان اني قفكاس لباتايا تيدا كالي كابا سوقات غابدان والا افدو بالربي Can you imagine حتى انيغا انيغا حتى فيديو غان دوباي في كاميرا هور فديا كسوقات انتا لي اي فديا وحا لي ربا ان لي افدوبتو لا سمح الله هدي لي افدوبانا اي يا واي نينكا stupid كا اه او اده هاي هودان اي مادام يوتيوبر آتا كالي كاميرا دا سوقاتو كليب يردو ما اسحابت هذا مع السلامي كدي باكو افدوبانا معقول؟ No Okay So, taas oo qof shisheeye ama daamacaan ay tahay halkaas ayaan ugaga soo tagay oo macquul ma ahan macquul ma ahan stupid way ka saas suubinay cid suubinaysana ma lahan tan labaad waxa way ama family geeday yihiin family geeda ma naqan karaano aabaheed hadii uu iska booteynaya oo xataa mar uu dhahayo anoo qalbigeygu maxruuq oo yaa yani qalbigu i xanuunayo oo waalidku ah oo baahiyeysan adigu dayday ilaahay baan kugu dhaaftay asaga oo leh odagaan qarasho hadii ay siiso he's fine so family geeduna cidii baateenaysa ma jirto maxaa soo heray of course aniga hodane waxa aaminsanahay markaan qasadan aan soo baaray in ay rabtay gabadhaani channelkeeda maadaama celceliskeeda hoos ay u dhacday in ay rabtay waxay channelkeeda kor ugu soo kiciso oo ay ku soo gasho trendinga sabto youtuberada hata arabaha boqolkiiba 98 waxay isku raaceen inay gabadhani viewskeedu uu hoos u dhacay maalmihii hadda bishii la soo dhaafay ee u baahan tahay wax kor u soo qaado wax kor u soo qaadayna maxaa waay kiliyata inay been sameeyso kan kale oo ay u shaqeyn jirtay asagana ee youtuberka ahay oo u ololeynayo oo dhahay oo umseef khatar ay ku jirtaa umseef oo ka walwalsanahay hal sano kor asagaba ruwaydaas game kaas uu la dheelay ahayd so taas oo dhan waxay cadeynaysaa gabadha kaliya inay rabtay inay trending ay gasho waxna ma qabto video waliba soo duubtay saacad yar kor ay leedahay ee waa ibadbaadiseen nafsadeeda save gareysan wax ka jira malahan ben ee baqti waa baba wax ka jira male oo kala wadiya ma fahantin I hope inaa wax ka fahantin laakiin kule aan wa ogtihiin marka aan wax jecla inaan idin soo badhigo waxa jeclahay inaan meel walba aan taabto aniga oo qof dulminaynin laakiin marka aan xataa youtuberiska carabaha oo kasoo hadleen aan arkay 98% fikirkaas ay wada wataan so adiga daawade maad aniga fikirkayga muhiim ah because aniga shakhsi ahay wax qalad waa u fahmi karaa wax saxna waa u fahmi karaa laakiin aniga kaaga adiga daawada ayaa muhiim ah commentiga igu la wadaag saddexda qaybood ee soo dhigay midkee adiga aa ku tilmaami lahayd ma inay rabtay inay caan sii noqoto oo moy subscribe isho more lacag isho more views isho mise waxay is dhihi lahayd walaaladeeda ayaa wax yeelayna walaaladeed wax ma yeelayn karaan oo sababta ay u baahan yihiin waxna si warcad waayo family walba walaalo walba wax waa isweydiisan waxna waa kala qaataan mise beena nafta loo sheega waa maya aabaheeda ku soo heray aabaheed waa balaaji oo wuxuu ku jiraa weli kaamkii oo meesha iyo iskaga jiraa asaaba tacbaan oo u jeedin sawirkiisa kolbageets koos fadhiyo iska wareersan wuxuu ka qaadi karaa malahan tuuga rabay inuu afduubto hadii la dhahana de tuuga kul dhahayo hodane waa ku afduubo rabaa walaashiila qaara ku soo kaali video soo duub asxaabtaada maca salaame macquul nay soo adiga ra'yigaaga commentigaygu la wadaag like far badan saara subscribe badan saara siini share garee intaan ku kulmino xidinkaga tagaya fi amaanillah